deegaanka fali dhiyaale ee gobolka sool waxaa ku shiraya inta badan siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada sool sanaag iyo cayn ee ku jira maamulka puntland waxayna cabasho ka qabaan madaxweynaha puntland cabdiweli maxamed cali jaas oo ay ku sheegeen uu hakaraday islamarkaas inuu ka gaabiyey dagaal ka dhana somalilan toddobaatan cisho oo keliya ayaa ka soo wareegtay markii tukaraqay la wareegtay somalilan markaasi waxaa abuurmatay xiisad dagaal oo u dhexaysa somalilan iyo puntland haddaba shacabka magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay islamarkaasina aragtiyadooda ka dhiibtay aragtida ay ka aaminsan yihiin xildhibaanada iyo wasiirada ku shiraya deegaanka fali dhiyaale ee gobolka sool taa kadib aragtideeda haddaan ka dhiibto xildhibaanadan ku shiraya magaalada fali dhiyaale iyo wasiiradan dhulbahante ee kasoo jeeda deegaanada s s c maanta u shirayo isugu yimi in ay aayahooda ka tashadaan oo ay ka tashadaan maamulkii ay inta badan ood wadaagta la lahaayeen ee puntland oo maanta ay ka soo diga rogtaan oo iyagu halkaa iyaga oo madax bannaan ay iyagu aragtidooda iyo oraahdooda isku dhaafsadaan anigu aragti ahaan horta dee awalba anigu horaan u arkay puntland inaysan dan u wadin dadka deegaanadan ku dhaqan s a c qolyaha ku shiraya fali dhiyaale ee deegaanka kan ah ee xildhibaanada u ah puntland waxaan ka aaminsanay totali inay khaldan yihiin oo waxay ku qaldan yihiin dagaal iyo qalalaasa iyo fadqalaalo haddeer in la abuuro wax dani kuma jirto dagaalkuna waa mid ay iyagu dantooda ku wataane miday deegaanka sool iyo sanaag iyo cayn ugu hiilinayaan ma aha waa miday danahooda iyagu ku wataan ama dana dad kale ay ku maamulayaan ama caasimado kale ugu shaqaynayaan maaha dan ay dadkeenna u wadaan deegaankeenna u wadaan ma aha waa dan ay iyagu leeyihiin waxaa la yihi muxuu ahaa habar allabare dibaalimooladeeda ka aragtay marka danahooda iyo xildhibaanimadooda garow way ku difaacanayaan miday danahan dadka ka wadaan ama waxaynayaan ma aha waxaan ku suganahay gobolka sool haddaan ra'yigay ka dhiibto xildhibaanada iyo wasiirada ku shiraya gobolka meesha fadhiyaale horta weligeed waa la shiri jiray oo dee shirkan wuxuu ka mid yahay shirarkii hore ee la qaban jiray oo de haddana intii waqti lagu bixiyo haddana wax dee harbacad lagu dhisay ahaa marka waxaan leeyahay shirkaas hadduu shir wanaagsana noqona waa maasha allah waa soo dhaweyna hadduu shirkii hore noqona de waxay ahaa jirtay shir awal hore oo loo bartay caado ahayd oo la shiri jiray intuu meel isugu yimid dee la bahakay lakiin waxaan oran lahaa waxaa ka soo saartan masiirka dadka iyo dalka waxaan u arkaa anu dagaalkaasi puntland iyo somalilan ciidanka puntland dayn badan baa la sheegaya dagaal bay soo qaadayaan iyo halka waxbaa ka dhacaya iyo markaa dadka erlaasaano hadeer waxay dhahaan markaad wareysatid halkaa qoraxda unbaa ka soo baxda marka ciidanka puntland haddii aysan dagaalkaa soo qaadayn waxa weeye deena iska daayaan baan anugu fili karaa ciidanka somalilan waxaan leeyahay meesha dee dhibaatadii horea u geysteen waa u geysteen iskaga baxday deegaanka laydinkama rabo idinku waa ogtihiin dad lama khasbee dee ciyaalkooda biilkooda ha raadsadeen si wacanna ha u raadsadeen cidna annaga yana nagu dirin cidna yaana xabad gelin waxa weeye cidna waxa weeye toban sano ku dhowdhowey hadda been noo sheegayo ay lahaayeen maalin kasta halkan aanu imanaynaa iyo toddobaatan gaari baa halkan taagan waxaasi waa been dumarkii ciyaalka loogu sheekaynayaa iyaguna waxa weeye waxaa soo dhow xilligii koorankii dowladda cabdiweli cali gaas maamulkiisa uu dhammaan lahaa waxaa la rabaa wixii ma garanaysaa kambeynka lagu geli lahaa intaa cabdiweli cali gaasba waana lahaa markii uu imanayey magaalada laascanood baan qabsanayaa iyo sool sanaag iyo cayn baan xoraynayaa cabsi raadeeye universal t v laascanood